بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد دوني أنا كلمة دي رأى كوابان وآدو كوابان كاي لاهدو سيدا إنو ساكا كوا بريساني نوارقني فعن لسو عنين شير جبوتي وكادعي وصوماليان إيا صوماليا أي كولا هايين وباش عالم كي دولد جبوتي ودامدا قبل كاقار كمي ديناي جوغين شير كاس سيدا إن لسو عنو هشيس كاسو بحايا هراء أولينا تسيميتشرو صحيحي يويحا إنو هبين كي داواني سيدا حقيقة دو هايد وحايا هايين ميني تسكي شير كالوكو غالي oo la saxeexay in minitiskii shirka ahaayeen heshiiskii rasmiga ahaa ama communique-gi shirarka marka la galo la soo saaro waa communique-ga ilaa xalay saacadihii dambe ilaa saaka in soo gaaray marka fursad hore oo may jirin wax lagaga yiraahdo laakiin maadaama maanta communique-gi deyn hor yaalo waxa furan fursad wax lagaga yiraahdo waxaan is leeyahay communique-ga qofku markuu akhriyo su'aalo farabadan ba maskaxdiisa soo galaayo oo u baahan in xukuumadu dadka si fiican uga shaafiyeesho oo ay uga hadasho afar qodob oo waaweyn buu heshiisku amaba communique-gu ka hadlayaa afarta qodob marka waa inaan isweydiinaa halkay inagu wadaanay inagu riixayaanay inagu leergareynayaan macnahooda iyo nuxurkoodu muxuu yahay marka service-ka sare iyo muqaalka sare ee kalmadaha aan laga tago maxay buu yahay marka su'aasha koowaad ee mana saabi waxa weeyaan shirka waxay noogeynu 18kii bisha soo dhamaaday shirki 18kii bisha soo dhamaaday maxaa 22kii bisha soo saaray communique-gisi ma WhatsApp-ka lagu sii xidhiidhay ma wada hadalay inaan ogeyn ba socday maxaa la qarinayay maxaa la qoosheeyay mise dabaaldegii iyo guulbeenaadkii la doonayay la ino sawiro ayaa dib looga dhigayay xaqiiqadu marka ay soo baxdo oo dadkan ayaa dad la bartay oo de la fahmay oo la daraaseeyay ah taas waa su'aasha koowaad ee u baahan inay xukuumadu ka jawaabto oo maxaa ku dhahdaa mar labaad madaxweynuhu gaariga u soo koro arinta labaad ee iyaduna arrimaha u baahan in laga hadlo ee laga jawaabo waxa kamid ah afar wax baa la yiri waa laga hadlayaa oo meesha lagaga hadlo mid waa arrimaha maamulka hawada midna waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha midna waxa weeyaan arrimaha isdhexgalka isdhexgalka erega aad u dhageystay isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiyo oo macna noocma aanan ayay leedahay meenu isdhexgalaynaa mise waynu kala guranaynaa ujeeddada ay madaxweynuhu tagay iyo waftigeenu meesha ay u tageen maalintii markii wasiirka hawlaha guud wasiirka Saciid Sulubu hadlayay waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobka diidan yihiin diideen in la isdhexgalo maxaa maanta qodobkii ku soo daray ee communique-gan hadda la ino soo saaray ku soo daray asalan ba haddaad maqashaan federalism waxa la yiraahdo qeyxitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho dawladda dhexe ee waddankaasi uu leeyahay waddanku doonaha noqday inay wax maamusho dawladaha kamidka ah ee dawlad goboleedyada kamidka ahina ay wax lala maamulo marka waxa laga hadlayaa dhaqaalihii in la wada maamulo waxa laga hadlayaa hawadii in la wada maamulo ama sidan loo dhigay ha noqoto oo ha noqoto in hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya isku jirta ha la wada maamulo ama ha noqoto hawadii Soomaaliland ha la wada maamulo waxa weeyaan oo sida wasiirku sheegay uu yiri khada madbiciye baa dhacay taasoo de aynu sugeyno in dawladda Djibouti ay soo cadeyso oo aanay wali haynin laakiin tiise arinta muhiimki waxa weeyaan maxaa la wada maamulaya maxaa kalifaya in la wax wada maamulo wadamada dunideenu naqaana ee wadamadoodii ka go'ay dariiqyo noocan oo kala miyey mareen mise waa dariiq cusub oo inagu aynu jeexayn arinta marka la leeyahay isu socodka iyo isdhexgalka iyo waxa la xoojinaya oo kor loo qaadaya waxyaabaha aan siyaasiga ahayn xaaladii baa la caadiyeynaya waana istabta koowaad ee marka wadamo la midaynaya la maro waa dariiq caalami oo yaalo oo la yaqaano maaha wax cusub oo iminka halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey wadamada dunida ujeeddadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliya amaba nidaam federaal ay samaystaan halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la yiraahdaa isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud ciyaaraha laga bilaabaa waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqanka laga bilaabaa arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaas ula galweynay aynu Soomaaliya ula galeyna waxaan leenahay oo aan doonaynaa xukuumadda aan u soo jeedinayna arrintan waxay u baahan tahay in la cadeeyo arrintan waxay u baahan tahay
in laga daayo muhimalka iyo muuseynta iyo yadditaanka in laga daayo arintan waxa u baahan tahay geesinimo iyo in dadka runtu waxay tahay loo sheego dadku deetana tashadaan waa runta ma aqbali karna mise ma aqbali karno laakiin tiisa in maalin walba dadka inta indha sarcaad loo sameeyo dadka masaakiinta ee taagta daran ee noognahay dhaqaalahoodi halku taagan yahay ee aan dawladnimo ay ha ka yiraahdaan ay ku nastaan aan loo sameynin oo aan wax noloshoodi taabanaya aan loo sameynin maalin walba hadana la xaqiijinayo maalin walba hanka loo soo kicinayo oo gawaadhi madax furan inta loo soo koro oo sidii maxaan ku dhahay kooxihii kubada soo qaadi jiray gacanta loo lulo la yiraahdaa maantana guul bay soo gaadin waxaan leenahay ilaahay ka cabsado dadka masaakiinta ka daaya dhibta iyo xamaasad gelinta aan xaqiiqada iyo guusha aan ku saleysnayn waxaan doonaynaa hadalkayga kooban aan ku soo gabagabeeyo communique-ga waka waxa halka ku qoran uun baana rasmi ah ama la yiraahdo khald madbici ama la yiraahdo dawladuhu inta badan way adag tahay inay khald madbici sameeyaan waayo waxan intaas oo goorba la akhriyay intaas oo goorba la baaray intaas oo goorba la eega laakiin haduu khald madbici yahay wixii madbici ku jira uu soo bixi doona oo dewa la saxa markiiba laakiin arinta u baahan in loo ogaado waxa weeye waxa la leeyahay aan wax wada maamulo macnaheedu meel buu ku socdaa shacabiga reer Soomaaliland marka waa inay taa ogaadaan waa inay caadifada iska daayaan waa inay iska daayaan in la xamaasa galiyo tiyo aan wax guulaha loo keenay aanay jirin tiyo isdhexgal iyo sport iyo in la isu socdo in laga hadlaayo oo xiriirki la caadeynayo inaan hadana loo oran halka u socoteen waa halka oo aan maalin bannin meesha u socdeen aan isagu farta ugu fiiqanay ay iyagu bartaan waxay doonayaan iyo halka u socdaan runtii xaqiiqada ay aqbali karaan ay doodi karaan ay madaxdooda wax weydiin karaan ay la xisaabtami karaan baarlamaanka maanta shaqo weyn ba heshiiskan weeyaan haddii inuu baarlamaan yahay haddii inuu dawladnimo jirto haddii inuu isla xisaabtan jiro oo waddankeena isla xisaabtan yaalo heshiiskan maanta ama communique-gan baarlamaanka shaqo weyn baa uga yaala in madaxweynaha u yeeraan su'aalo weydiiyaan ka wareystaan shacabiga deetana saa loogu soo bandhigo aad iyo aad baa mahadsantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh